kadib markii shalay magaalada Baydhabo is rasaaseen ay ka dhacday xarag loo geystay saameyn ku yeelatay deegaanada Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtar oo Cali oo Mansuur oo ahaa musharax u taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xarag ay u geysatay ciidamada Itoobiya kadibna la geeyey magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya. Jawiga xalay magaalada Baydhabo wuxuu ahaa mid aad u cakiran oo labo dhinac oo ay xalay magaalada ay kala ahayd dhinac oo ay u xirneed ciidamada dowladda federaalka kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa nabadsugidda, dhinacna ay rabshado weli ay kasii wadeen kuwa taageersan Sheekh Mukhtar oo Cali oo Mansuur. Xalay magaalada waxay ahayd mid labo dhinac ay u qeybsaneyd saaka. Markaan kaaga hadlo, weli xaalka waa sidiisii oo waxaa kala xiran sida adigoo sheegtay ganacsigii oo waxaa magaalada taagtaagan keliya dadkii ganacsatada ahaa iyo weliba dadkii magaalada oo maanta isbeddel kale ka muuqda magaalada oo aan jirin wax ganacsi ah. Gaadiidkana weli ay sidoodii ay u xakayn yihiin, islamarkaasna ay jirin gaadiid soo gala magaalada Baydhabo iyo kuwii ku dhex shaqayn jiray magaalada bajaajyadii weliba gaadiidkii noocyada kala duwan. Dadka ayaa saf ama teltel u istaagan ka warsugaya xaalada sida ay noqon doonto saacadahan ugu soo aadan. Walow xaragga loo geystay Sheekh Mukhtar oo iyagoo ka walaacsan ay haddana guddigii doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo saartay jadwalkii doorashada Koonfur Galbeed ee lagu soo dooran lahaa madaxweynaha maamul Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ay u sii arkaan in ay ahayd mid oo shirqool ah oo weliba dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay la damacsanayeen xarag in loo geysto Sheekh Mukhtar kadibna magaalada Baydhabo doorasho ay ka dhacdo. Dadka ayaa sheegaya in doorashadan aysan ka dhici doonin magaalada Baydhabo, walow dad badan oo weliba shacabka qaar ay taageersanayeen Sheekh Mukhtar oo la xiray haddana doorashadii lisu diyaarinayo. Dadka qaar ayaa sheegaya ilaa xalay barta Facebook lasoo dhigay in magaalada Baydhabo ay soo galayeen ciidamo taageersan Sheekh Mukhtar oo weliba ka imaanaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan Baay iyo weliba qeybo ka tirsan gobolka Bakool. Xaalka magaalada Saaka waxaa la wada sugayaa saacadaha soo socda waxa ay dhici lahaayeen, inkastoo weli labo magaalada ay u keesan tahay labo dhinac, qeybna laga taageersan yahay Sheekh Mukhtar oo qeybna ay tahay qeybta dowladda Koonfur Galbeed weliba dowladda federaalka ay fadhiyaan oo weliba ay sugaan ammaanka inta u dhexaysa madaxtooyada iyo weliba saldhigga degmada magaalada Baydhabo.